بسم الله الرحمن الرحيم فيديو غان وحا او كسابسن يهي هابك الله مرو مركي مليري لغو بارا يو مايكروسكوب كا او غرين تو واحد او باهن تاي انا سميسيد واحد لو يقانو بلاد فيلم اما بلاد اسمير سي ادو اركتيد مليري يدي بربارن ديارين تا بلاد اسمير واحد لو يقانو مركي لديارين ايو فاست وان ديگ اد كسميني سيد بلاد اسمير كا وينات سي وان اكسن او قستا waad wax loo yaqaan kaaga ciisa dan waxa soo qaadanaysa tibis ayaad soo qaadanaysa ama bibad hal drop oo dhiga ayaad soo qaadanaysa qiyaas aan aad u badnayn ayaad waxa dhigaysa slide ka meel hal dhinac u dhaw laba drop ayaa waxa dhigaysa microscope slide waxaan sameynaynaa wax loo yaqaan hadda thin film iyo thick film ayaan sameynaynaa slide ayaad soo qaadanaysaa waxaad dhigaysaa dhibada dhiigga meel u dhow markii uu geesaha dhiigga kala gaaro ayaad hal mar ordisineysaa waxaa kuu samaysmaayo waxa loo yaqaano tank shape ayaa kuu samaysmaayo qaabkaas waxaa loo yaqaanaa tank shape ayaa loo yaqaanaa carabka ayuu og yahay hadda waxaan sameynay waxa loo yaqaano thin film ayaan sameynay waa khafiif sidaa u jeedid khafiif markuu yahay waxaa loo yaqaanaa thin film oo qaabkaas u samaysan yahay waxaad sureysaa raagga si uu si iskiisa u qallalo hadda waxaan sameynaynaa waxa loo yaqaano thick film sida kuu muuqato thick film waa dhibic dhiiga oo ishaysata oo aan khafiif ahayn qiyaasta dhiigga waa inaysa aad u badnaan waana inaysa yaraan oo dhexdhexaad ay tahay dan waxaad sameynaysaa slide kale ayaad soo qaadanaysaa waa aad fidinaysaa qaab oo wareeg oo cycle ah ayaad u fidinaysaa sida kuu muuqato hadda waxaan sameynay thick film waxaan sameynaynaa waxaan sureynaa raagga sida kuu muuqato waxaa loo baahan yahay inuu si iskiisa u qalalo waxaan gelaynaa waxa loo yaqaan stain balleeriyada laba stain ayaa loo isticmaalaa noocan waa field stain loo yaqaanaa waxaa jira field stain a iyo field stain b sida kuu muuqato thick filmka markaad samaynaysid a ayaad ku bilaabaysaa muddo waxa loo yaqaana laba ilbiriqsi ah waad ka soo bixinaysaa biyaha tubad ayaad ku dhaqaysaa si jentali ah oo akhyaarnimo ah xoog inaa ugu furtid looma baahno isla markaana waxaad gelinaysaa weelka ay b ku qoran tahay ama field stain b muddo laba ilbiriqsi ayaad ugu kaadinaysaa waad ka bixinaysaa waad ka raacinaysaa adoo adeegsanayo tap water biyaha tubada okay hadda waa uu noo staynaysan yahay raagga ayaan sureynaa waxaan u baahanahay si iskiisa inuu u qalalo oo hawad ay qalajiso markaad tin filmka aad smir aad stain ku samaynaysid ama midka khafiifka ah fixation ayaad ku samaynaysaa adoo adeegsanayo methanol hal ilbiriqsi ama laba ilbiriqsi ayaad ugu kaadinaysaa waxaad ku bilaabaysaa field stain b ayaa markaa lagu bilaabaya b-da ayaa la gelinayaa sida kuu muuqato laba ilbiriqsi ayaad ugu kaadinaysaa waad ka biyo raacinaysaa si akhyaarnimo ah xoog inaa ugu furtid looma ogola dan waxaad ku rinaysaa field stain a ayaad ku rinaysaa hadayta markaan samaynaynay kii hore b ayaan ku bilaabaynay hadda a ayaa ugu dambeysa sida kuu muuqato laba ilbiriqsi kadib waad ka bixinaysaa waa aad raacinaysaa habkaas waa habka loo maro field stain markii thin film iyo thick film la stain garaynaayo waa aad raagga ayaad sureysaa inuu qalalo ayaa loo baahan yahay halkan waxaan kaga leynaa gimsa stain gimsa stain waxaa loo diyaariyaa hal m l oo gimsa ah iyo toban m l oo biyaha ayaa hal weel lagu wada shubayaa gimsa stain ayaa kuu diyaarsan markaad striibka smiirka aad ku ridid waxaad u sugaysaa shan daqiiqo ugu banaan 15 daqiiqo waad ka soo saaraysaa waxaad raacinaysaa biyaha tubada si tartiib ah okay waa uu noo diyaarsan yahay kaas waa thick film thin film markaad isteengaraynaysid waa inaad fixation ku samaysaa oo aad dhejidaa alcoholka alcoholka inuusan dhiiggii kaa dhaqmin ayay kaa saacidaysaa laba sekan ayaad u kaadinaysaa ama laba ilbiriqsi dan waxaad gelinaysaa gimsi isteenka muddo 5 daqiiqa ugu banaan 15 daqiiqa ayaad ku haynaysaa markii aad ka soo saartid waad ka raacinaysaa adoo adeegsanayo tap water sida kuu muuqato biyaha tubada ayaad ka raacinaysaa waxay kaa saacidinaysaa inay waxa loo yaqaano gimsihii ka dhaqmo hadda waxaa noo dhammaaday waxa loo yaqaano stainkii waa una noo qalalay oil immersion ayaan ku shubaynaa saliidda loo yaqaano slidka anoon ka bedinayn oil immersionka waxay kaa saacidaysaa wixii inaad si fiican u adeegtid
markaad isha boqolaad ee microscope-ka aad adeegsanaysid, malaria-da waxaa lagu baaraa isha boqolaad ayaa lagu baaraa. Markaas waxaa kuu fududaanayo RBC-di inaad aragtid iyo malaria-di ama parasite-ki oo ku dul dhagan. Waxaan meesha yaalo waa banana shape. Midkaas fallaaraha lagu muujinayana waa dot shape ama waxa loo yaqaan chafinaris dotis iyo ring shape ayuu isku wada yahay. This waa malaria. Procedure-ka aan marnay markii aan sameynaynay GIMS stain iyo waxa loo yaqaano field stain. Field stain ayaa lagu bilaabayaa marka koowaad. Field stain-ka waxaan dhahnay 2 second ayaa la sugayaa, waa laga raacinayaa. B-ga sidoo kale 2 second ayaa 5 second ayaa la sugayaa, waa laga raacinayaa. Thick film-ka asagana waxa weeyaan waa sidoo kale to, laakiin waxaa la socda asaga methanol. GIMS-ada asagana waxaa la marayaa, procedure-kan ayaa la marayaa sida kuu muuqato. Asaga waqtigiisa waa 15 daqiiqo uu banaan. Marka waa habkaas insha allah. Waa walaalkiina Dr. Cabdisalaam Nuur Axmed oo idin leh ka faa'iideysi wacan. Subscribe saar kanaalkeena si aad u heshid fiidiyo cusub aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawashada fiidiyogan. Wixii raayi iyo qoraal ah nagu reeb qaybta commentiga. Mahadsanidiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Yeah.